asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu akhyaarta sharafta badan caafimaad qab nolol wanaagsan iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa sonositis waa xanuunka aynu bulshahaan u naqaano samboorka xanuunkaas ayaa waxaa la nool dad badan oo ka tirsan bulshadeenna su-aalo fara badanna waa laynaga soo weydiiyaa qaar ka mida bulshadayna soo weydiinaysay ayaa waxa ay noo sheegeen hab qaldan oo ay u isticmaalaan nin odaya oo inala hadlaayay ayaa waxauu yidhi waxaan u tegay dhakhaatiirta laydhaahdo traditioniska ama dhakhaatiirta inta badan dhirta wax ku daweeya kadib waxaan sameeyey buu yidhi dhakhtarkaas waxauu igula teliyey inaan midhixda ama cusbada aynu ku darsanno cuntada ee shaashadda inoo saaran inaad biyo aad ku qasto kadib marka uu samboorku kugu kaco inaad labada dul ama sanka daloolkiisa inaad ku shubto arrintaas ayaan sameeyey buu yidhi khatar iyo halis caafimaad ayaan galay waxaanay iigu kaliifi gaadhay buu yidhi arrintaasi naqasku isku kay taago oo naqasku i qabto ee waxaan doonayaa buu yidhi qaab dabeeciya oo aan ku xalliya inaad iisoo sheegtaan sidoo kale dad badan baa samboorka ayna soo weydiinayee marka koowaad waxaynu si ballaadran ugu digaynaa sanka dhegaha iyo indhaha midna waxba laguma shubo ilaa briscribtion aad ku heesho maahaane ilaa dhakhtar aad aragto clear... oo dhakhtarku wax la caddeeyey clear... oo la hubo inaanay indhahaaga waxyeelayn ama dhegahaaga waxyeelayn ama sankaaga waxyeelayn adigoo huba maahaane weligaa waxaad adigu sansamaysay ama wax cid kale ay kuu sheegtay o aan la hubin intaa midna ha ku shubin haddaynu marka koowaad ku soo <laughs> dhowaano xanuunka samboorka ama sonositiska la <laughs> yidhaahdaa waa information ka bilaabma daloolka sanka ama waxa loo yaqaana kafatiga sanka ee hawadu ay marto inta badan waa conditional xaaladaha ayay ku xidhantay haddii xaaladdu ay qabowdahay dadka qaar baa qabo uu ku kiciyaa marka wax qabow ay cabbaan sidoo kale alercis haddii uu jiro waxyaabo sanka ka gala ama das barticls hadday jiraanna way ku kacaan sida caadiga xanuun lala noolaado weeyaan mana aha xanuun dhibaato badan sida uu badan yahay waa self treatid oo isagaa is-daweeya ama xaaladda iyo cimilada qofku markau iska bedelo ama wixii ku kicinayan marka uu joojiyo wuu iska tagaa noociisa karoniga ah ee ugu badani sideed wiig buu socdaa haddaba cusbadaas ama milixdaas sanka lagu shubayo waa mid keeni karta beebku xidhmo ama tuumbada hawada qaata inay xidhanto qofkuna sidaa neef qabatainuu ku sameeyo oo uu halis ku galo xataa marka milixda qofku uu ku luqluqanayo ama cusbada marka lagu luqluqanayo afka sare looma taago taa qudheedu waxa ay sababi kartaa daloolka hawadu kaa soo gelayo inay xidho haddaba halkan muuqaalkan waxaynu ku tilmaamaynaa samboorka qaabka dabeeciga ee lagu xallin kara waxaa ka mida qofku inuu dhagayaraha karsado kadibna uumigiisa uu isku uumiyo dhagayaraha biyo kulul inta uu ku daro biyahaas efaboretionka ay samaynayaan ama stiimka ay samaynayaan uumiga inuu sanka saaro reliif buu ka helayaa raysashuu ka helayaa waanu ku fiicnaanayaa taa waxaan ahayn lama samayn karo haddii samboorkaaguuu dhib badan yahay dhakhtarka iyant-ga laydhaahdo ee dhegaha cunaha iyo sanka dawooyin buu kuu qoraya aad kaga raysan doonto xanuunkanina qofka isaga ayaa ka taga xaaladda ayaanu ku xidhan yahay intaas ayaynu ku soo ururnaynaa ee la sii wadaaga bulshada aynu jecelnahay muuqaaladeennu inay gaadhaan kuwa digniinta iyo kuwa toosinta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu